أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد واركي قدن بيا أعلن سيدة ميديا شعب عريسان أو مانتا حرتي مقالة مقدشة واركي قدن بيا يا كسو بحا يا قرح حقن أو كدعا يزقوز كجوبة اي مقالة مقدشة مقالة مقدشة عاصمة صوماليا وحا كدعا يدباد بحا يدنغا يندد وينك عريسانا داد كي اي عيد مدى امي صومقار اهان كوا وغان دا كلا ينديغان كقل وين اي قبل كشبه لده خوسي داد وينها يايسوغو صوبح يي فقارها تالا دا درجير كدهسون او كويا لدك مدى بوندير وحينا واتين بورار لغو صو حرداي ارايا كدناها عيد مدى امي صوم سيدة ديل قردارو اهي دوني مينو حسوق دوني مينو اي ارايا كلو ادو كلول sidoo kale dibad baxyaasha ayaa cambaareen xoogan u jeediyay AMISOM oo dalka u joogo howlgal nabad ilaalin ah waxayna ay ku eedeeyeen inay dishay dad shacab ah oo fara badan masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye ayaa ka qayb gashay dibad baxa waxayna dadka ugu baaqday in isdajiyaan isla markaasina ay si degan ku raadiyaan cadaalad danka kala shamsayebarow oo banaanbax ka hadashay ayaa iyaduna tiri annaga in AMISOM ay na laayso xaq u malahan mana doonayno annaga oo Soomaali ah oo dalkeena joogno inay na laayso horta taas qalad weyn ayay ku tahay ayay dhahday gabadhaasi qaar ka mid ah dadka dhigay dibad baxa ayaa sidoo kale dawladda Soomaaliya ka dalbaday inay arintani soo farageliso ayna wax ka qabato dil wadareedkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dibadbaxa maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Uganda oo ka hadlay dhacdadani uu qiray in ciidamadiisa ay dad shacab ahaa ku dileen Soomaaliya isla markaasina la xiray askartii ka dambeysay falkaasi misna maxkamad la geyn doono Yoweri Museveni ayaa sidoo kale sheegay in magdhow ay siinayaan eelada dadkii ay ciidamada dilka ugu geysteen gudaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid kadib qarax ciidamada Uganda lagula eegtay Golweyn iyagoo kadib toogasho ku dilay 7 qof oo shacab ah oo ku sugnaa deegaanka uu weerarka ka dhacay isla markaasina xasuuq ba'an ay geysteen. Si kastaba ha ahaatee, shacabkan ayaa magaalada Muqdisho qayb ka mid ah xirtay isla markaasina ku eedeeyay AMISOM inay shacabka Soomaaliyeed iska xasuuqaan. dhinaca kale qarax ismiidaaminah ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho sida ay la wareediyay waxa xaqiijiyay warbaahinta wararka ayaa sheegaya in qof isu soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyay maqaayad ku taala inta u dhaxeysa xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir iyo sarta Jubba wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare nafeed balse tirada rasmiga ahi ayaana la ogeyn ilaa iminka warbaahinta ayaa todobaad ka hor 12kii bishan ee qortay xog aan ka soo xiganay hay'adda amniga oo sheegaysa in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo damacsan inay magaalada ka fuliyaan qaraxyo ismiidaamin ahi si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa qasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxaasi dhinaca kale maxaa keenay dib u dhaca ku yimid shirka golaha wada tashiga qaran ee magaalada Muqdisho loogu talagalay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu qorshuhu ahaa in 19ka Agoosto ka furmo shirka golaha wada tashiga qarankaas oo u dhaxeeya dawladda dhexe dawlad goboleedida iyo gobolka Banaadir dib u dhac ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu sababay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku aaday dalkaasi Masar oo ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay sidoo kale waxaa wali caasimada soo gaarin madaxda kale ee dawlad goboleedida oo iyaguna imaanshiyahooda Muqdisho dib u dhigay sabab la xiriira safarka Rooble shirka golaha wada tashiga qaran oo lagu soo aadiyay xilli xasaasi ah ayaa waxaa iclaamiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo aaladda Zoomka kulan kula yeeshay hoggaamiyaasha dawlad goboleedida ka jira iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho intiisa badan waxaa shirkan haddii uu qabsoomo diiradda lagu saari doonaa u diyaar garowga doorashooyinka golaha shacabka iyo miisaaniyadda doorashooyinka dalka 2022-ka wararka ayaa intaasi ku sii daraya in shirka lagu soo qaadi doono dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka maadaama laga daahay doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado aad u kala duwan iyo isjiidjiid dheer oo muddo soo taagnaa oo sababay in doorashada lagu qaban waayo xilligii loo asteeyay si kastaba ha ahaatee marka uu Rooble soo laabto ayaa laga yaabaa in madaxda maamul goboleedada ay soo galaan magaalada Muqdisho isla markaasina shirka uu halkan ka qabsoomo dhinaca kale wararka laga helayo gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi kadib markii ay jidka u galeen
gaari rakaab ahi oo ay la socdeen dad rayid ahi baabuurka ayaa waxaa la rasaaseeyay xilli uu ka soo baxay magaalada balanbale kuna sii jeeday deegaanka bili dhiig oo dhaca dhanka waqooyi ee gobolka galgaduud inta la xaqiijiyo waxaa weerarkani ku dhintay ugu yaraan ilaa laba qof halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka mid ahaa dadkii la socday gaarigaasi sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in wadaha gaariga oo isna sameeyey iska caabin islamarkaasina uu dhaawacay qaar ka mid ahay maleeshiyaadka waddada u galay maydadka iyo dhaawacyada dadka shacabka ahaa ayaa dib loogu soo celiyey degmada balanbale sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ahi wararka ayaa intaasi ku sii daraya in weerarkani uu salka ku hayo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galgaduud weli ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi balse waxaa haatan socda howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka ka dambeeyey weerarkaasi kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug inta badan waxaa gobollada dhexe ee dalka ku soo noqnoqday weerarada iyo dilalka salka ku haya aanada qabiil ee ka dhaca hiiraan galgaduud mudug ee bartamaha soomaaliya anagu meel loo geeniyo ma ogey laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka eritariyeynta laga kaxay etoobiya ay ka dagaalamayaan oo eritariya ay la dagaalamayaan mudana madaxweyne wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan ka arinaa maydkoodii intii weenoolna waxaan ka arinaa inaa ubadkayagi noo keentid annaga waxaan kaa codsanaynaa annagu mudana madaxweyne ubadkayaga kuulamaan eeshiinin oo kuulamaan u saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid mudane madaxweyne kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid kaya waa saaxiibadeen kaya waxaad ogeenna etoobiyana waa saaxiibadeen mudane madaxweyne haddii ciyaalkayga ama waalkay uu cid u hiilinayo waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aadda raalli kaga yahay falastiin waayo falastiin waa dad islaama waa dad kuma boo sheegtay mudan madaxweyne hadday intuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn sheegay aniga ma aqaano aniga laakiin ma lii sheegay waa imari weysay aniga garaadarra ma aha tabaraa iidayrisi mooye waxaan u sheegayaa niminka dowladda carruurteenna noo keena khaasatan cid kale maba la hadlayaba yaana dhihin dowladda roobleh roobleh roobleh
رئيس الوزراء سومالي أيده جهنم وكسعت هذا بتبادي إلى بتبادي رابل عرورتين ما هذا نوكين وينن دعيستو أجو هذا حلك خيبك نكون واحد خيبك تهاي دبعت هذا دلك.